بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي وند السلام يا ما أنت بإذن الله سبحانه وتعالى وحينو عشر كين نكو قادرنا أو أهكيني السقالات إسكو جينتا ساعدها من الضضاء يو سكننا عشر كي كوري وحنكو سوى قادرنا إسكو بدلك ساعدها يو منتك منتك يو ساعدها أي نسوى برنا إمي كان وحنو قادرنا دون بيد الله سبحانه وتعالى إسكو جينتو ده وحنو كبلابي نامركا مانتا عشر كيني سقالات بي addition and subtraction wa isku geynti halbageedii waqtiga and subtraction iyo kala goynti waxaan markaa bilaabaynaa maanta addition kii oo ah isku geynti si qaab kale isugu geynayo okay markay isugu geynayna waxa ka horay saaraday waxaad ogaataa waxaanu soo baranay in 1 hour uu leeka ama hal saac inuu leeka 60 minutes hal saac wuxuu leekaa 60 minute ayuu leekaa waxaanu kala soo qaadanay in 1 minute hal minute inuu leekaa 60 second inuu leekaa 60 seconds ka marka aan isu geyneyno maskaxda ku hay hal saac inuu leekaa 60 minute saaso kale hal minute inuu leekaa 60 second ama lixdan ilbiriqsi tusaalayaashani gudagelina wax lagu yihi waa suu maxay isku geynta maxay noqonaysaa laba saac 45 minutes shan iyo afartan minute iyo shan iyo konton second marka loo geeyo afar saac shan iyo labaatan minute iyo shan iyo soddon second su-aasheena labaad saddex saac shan iyo soddon minute shan laatan second marka loo geeyo shan saac shan iyo soddon minute iyo shan iyo toban second su-aasha saddexaad shan saac labaatan minute shan iyo toban second marka loo geeyo saddex saac toban minute iyo saddex iyo toban second ardey waxaanu samaynaynaa markaan isu geynayno saacadaha minidada iyo sekinnada waxa weeyaan saacadda waxaan ku beegi doonaa wixii saacada dhammaan isku marinaya wixii minidaana dhammaan isku marinaya wixii sekinnana dhammaan isku marinaya waynu ka shaqayn solution su-aasha koowaad waxaa la isu geynayaa arday oo la soco qaybtana la isu geynaya marka waxaan xagga ku qoranayaa hawriska waa saacadaha waxaan kaloo qorayaa minuteska waxaan kaloo qorayaa secondska way waxa la isu geynayaa laba saac two hours waxaa lagu beegayaa afar saac waa two hours iyo four hours wixii saacadaha dhammaan isku marinaya wixii minidaana dhammaan isku marinaya wixii sekinaana dhammaan isku marinaya saacadaha waan isku qorayaa tirooyinka waxaan u qorayaa joogtax baan u qorayaa marka hore waxay qornaayeen jiiftax bay qornaayeen minutskana waan isku hoos qorayaa minutes waxa weyn 45 minutes waa shan iyo afartan waxaa loo geynayaa 25 minutes shan iyo labaatan baa loo geynaya saacadii waan isku hoos qoray minidadiina waan isku hoos qoray sekinnadii baa ihadhsan waa 55 seconds waa shan iyo konton second waxaa loo geynayaa markaa shan iyo soddon second 35 seconds arday waan isu wada geynayaa waxaan ka bilaabaya dhanka midigta sekinnadan isu geynayaa minidadan isu geynayaa saacadahan aan isu geynayaa laakiin waxaad ogaataa arday oo markaa sekinnada isu geynayo hal minute wuxuu leekaa
وإنك صوّر شعري لحد السكن. مركز سكن هدول لحن قاعدة بقى. هدول لحن كبطه وحنو كشرنا سجست منو كشر دورنا. Five plus five واتوبان zero قد يقال بتسيتا. Five plus three وحوين eight يهلكي ninety. وحنو صباح سجاش السكن. سجاش السكن بحنو صباح. مركز وحنو كشر يا لحن ما كشر يا. Okay, madam. Okay, hal minit ugu leeka 6 second. Marka sekundada 6 ka bataan waxaan ka jaraya 6dan. Okay, 6 ka sekundo wuxuu dhigmaa 1 minute. Marka halka minit waxaan u geyn doonaa dhowtole, minidadan u geyn doonaa. Waxa la maanay 60 0 laga jaray 0 waa 0, 9 laga jaray 6na waa 3. Waxaan noo soo haray 30 second. Laakiin ardayo la socdo 6dan kan second wuxuu dhigmaya hal minit buu dhigmaya iska xar ku hay. 5 plus 5 waa 0 halbaasta 4 plus 2 waa 6 iyo halkii waa 7 toddobaadka waxaan u geyn doonaa 6 second wuxuu dhigmi jiray 6 second hal minute buu dhigmi jiray marka 1 key baan u geynayaa toddobaadka plus 0 plus 1 waa 1 7 kana soo deji maxay soo baxay koob iyo toddobaadkan minute waa soo baxay waxay soo baxay 27 minute 27 ka minute waxaad ogaataa hal saac inuu leekaa 60 minutes marka maadaama 27 minute aynu haysano dhiixankii way ka badatay marka waxaanu ka jareynaa dhiixan baan ka jareynaa 27 waxaan ka jareeyaa 6dan 70 waxaan ka jareeyaa 60 okay 60 garan ka jareeyaa waxa weeyaan dhiixan ka minute wuxuu dhigmi jiray hal saac okay one ka jareeyaa 0 waa 1 7 ka jareeyaa 6 waa 1 waxay noo soo haray 17 minute laakiin 6dan ka waxa weyn minute wuxuu dhigmaa 1 hour hal saac buu dhigmaa halkii saac qayb tiran u geyn doona labaan u geyn doona laba saac baan u geyn 4 saac waa 6 saac 6dan waxaan u sii geyn doona hal tol halku xaguu ka yimi halku waa 60 minuteski ayaan u bedelaynaa saacado marka 1 saac bay noqonaysaa 1 hour bay noqonaysaa 6 plus 1 waa 7 waxay noo soo baxay marka 7 saac 10 minute iyo 30 second su'aashayna labaad baan gudagelinaa su'aasha labaad waxa lagu yiri waxaad sugeysaa 3 hours 35 minutes okay waxaan qoranayaa su'aasha labaad hours-ka ayaan gaar u qoranayaa minutes kana waan qorayaa seconds kana waan qorayaa okay waxa la isu geeyay marka 3 hours waxa loo geeyaa 5 hours 3 okay waxa loo geeyaa 5 3 waxa loo geeyaa 5 okay minutes kuna waxa weeyaan 35 iyo 35 okay wixii minutes isku qorayaa 35 plus 35 35 minutes plus 35 minutes waxa loo sii geynayaa hadana oo kale la isu geynayaa sekundada waxa weyn 25 seconds iyo 50 seconds 25 second waxa loo geynayaa 15 okay waan isu wada geyn marka dhammaantood la isu geynayaa waxaan ka bilaabayaa sidii hore midigta ayaan ka bilaabayaa arday la socda 5 plus 5 waa 10. Okay, halba 6. 2 plus 1 waxa weeyaan 3 iyo halkii 4. Okay, 6 ka jari maayo maanta waayo waa 40 second. Waa sax markaa aan u deynina. Okay, 5 plus 5 waa 10, 0 ka dhigo halba 6. 6 plus 3 plus 3 waa 6 iyo halkii 7. Okay. halka waxay naga soo baxay 70 minutes 70 minutes baa soo baxay marka maadaama ay 6 ka badato waxaan ka jareynaa 60 baan ka jareynaa okay 0 1 toban 6 kan waxaan u bedeli doonaa saacado 60 minutes wuxuu dhigmayaa maxay hal saac buu dhigmayaa 3 plus 5 waa 8 waxaan u sii geyn doonaa halkii waxaan noo soo baxay marka 9 waxaan noo soo baxay 9 saac 10 minute iyo 40 second
سؤال شو ضمن صدحات نمبر 3 وعن سجيننا هورسكي نغرانينا وعن نغرانينا minutes كا يو seconds كا okay وعن سجيننا 5 hours يو 3 hours 5 يو 3 minutes كنا نسكو سوريا 20 minutes يو 10 minutes 20 minutes يو 10 minutes okay 20 يو 10 seconds كو حويان 15 seconds يو 13 seconds 15 seconds يو 13 seconds why وانا شو جيني نمركا okay ميدكتا اي نو كبلابنا وحنا شو جينينا البرقسيدا نشو جينينا 5 plus 3 8 1 plus 1 هو 2 انا سو باي ستيل لاتن سكند باي نو سو باي مركا كما جرى 6 وايو مي غاد سكندز 6 كما بدل مركا 6 كبتان با 6 لغا جرى لكن يمكن كما جرى ستيل لاتن نو هينا 6 كان وي كيري okay minutes kan su geenaya 0 3 okay sodon minute way marka may gaarin ama kamay badan 6 dan minute marka waan deenaya iyadana 5 plus 3 wa 8 waxaan soo baxay 8 saac sodon minute iyo 22 second way 10 kan halkaas inaad ku joojinina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh